Guddiga u diyaar garowga iyo ka jawaabista masiibooyinka Jubaland ee ay horay ugu magacowday Wasaaradda Gargaarka iyo Maareynta Masiibooyinka ayaa deeq lacageed ku wareejisay maamulka degmooyinka Badhaadhe iyo Afmadow ee gobolka Jubada Hoose oo ay si weyn u saameysay abaaraha xoogan ee ka jira dalka. Deeqda lacageed ee lagu wareejiyay maamulka degmooyinka Badhaadhe iyo Afmadow ayaa ahayd mid loogu talagalay in dhiig joojin looga dhigo dadka ay sida weyn u saameysay abaaraha xoogan ee ku dhuftay degmooyinkaas. Guddiga u diyaar garowga iyo ka jawaabista masiibooyinka Jubaland oo kulan degdeg ah xalay ku yeeshay magaalada Kismaayo ayaa sheegay in ay aruuriyeen lacag dhan $6,600, taasi oo ay u qaybiyeen maamulka degmooyinka Badhaadhe iyo Afmadow, kuwaasoo biyodhaamin loogu samayn doono dadka ku nool degmooyinkaas. Sidoo kale, guddiga ayaa sheegay in lacagtan ay tahay middii ugu horreysay ee soo gaartay, ayna sugayaan dhaqaale kale si loogu gurmado bulshada ay abaaruhu daashadeen. Markii uu soo ilaaday kulankii ay guddiga yeesheen, ayaa waxaa warbaahinta la hadlay, isla markaana si kooban uga warbixiyay ujeedka shirkan. Ugaas Cabdullaahi Siraad Cabdi oo ka mid ah guddiga u diyaar garowga iyo ka jawaabista masiibooyinka Jubaland: waxaanu hadda shirkan jaraa'id caawa u qabannay, waxaana soo gaadhay oo qaylladannadii iyo dhawaaqii iyo gurmadkii nagu soo gaadhay $6,600 oo lacag ahaana soo gaadhay. Waxaanu ku talagashanahay saacaddan hadda inaanu bixinno si waagu markuu biyo baryo ummadda biyo loogu dhaamiyo meel walba daadsan. Waxaa noogu darraaday labada meelood oo ugu daran waxay noqotay degmada Badhaadhe iyo degmada Afmadow. Kow, waxaanu rabnaa degmada Badhaadhe $3,300 inaanu ku wareejinno oo maamulkeedii oo nala jooga oo howlgalka nagula jiray aanu ugu wareejinno oonu u dhiibno. Haddaanu nahay guddidii diyaar garowga iyo ka jawaabista masiibooyinka, wasaaradduna ay noo madax bannayso inaa tiri wixii idinka lahaye bixiya oo ku wareejiyo gaadhsiiya dadkii baahnaayo loogu talagalay. Arrintaa wasaaraddu annaga inagu wareejisay, annagaa mas-uuliyaddeedii nala saaray, annagay gacanta noo gelisay, akoonka annagaa furnay, gacanta annagaa ku haynay. Guddi wasaaraddu dagaalka unbay nagula jirtaayo, hadda ka kacayda unbay na leedahayo, iyaduna dagaalka dhinaceeda kaga jirtaa. Waxaa nala jooga guddoomiye ku-xigeenkii degmada Badhaadhe, asagaan ugu wareejinaynaa degmada Badhaadhe wixii loo haya waana $3,300. Degmada Afmadow maamulkeedii waa maqan yahay, waxay soo wakiisheen Sultaan Cabdullaahi Sultaan Cali Sonkor, asagaan ugu wareejinaynaa oo asagana gacanta u gelin doonaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaanu leenahay cid kasta oo caawa na maqlaysa ama na arkaysa meel kasta oo ay joogaanba, waxaan sugi karnaa ma jiro ciddii wax noogu talagashay Ilaahay dartii hana loo soo gaadhsiiyo. Waana u baahannahay annaguna markayna soo gaadho ma haysan karno lacagtaa in waagu u baryo, waanu awoodi weyne caawa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Raaxa Maxamed Cabdi, Raaxa Rais, Jubaland TV, magaalada Kismaayo.